بسم الله الرحمن الرحيم طلس كعيدي كبلوس كسوماليات ما أنت يطارق ذو تهيشان يطبان كي بشي مي أفر يطبان كي بشي مي لباكون إلا باطن أنيقا أوكو هالله يمقع عيدي مدى قلب كسيدة الجمهوريون دا فدرالكا السوماليا وحان ربا إن أمد السوماليات غارسيو أما وعديو دعا حالي الشقاقو حالا كان دعا دي دقمد هذن زونة كي أبار أفر ساع iyo konton daqiiqo shan saac ama 11kii oo 10 dhiman fiidnimo dhacdadaas xal dhacday waxay ahayd ciidan lagu ogaa bar control oo ka shaqeynayay iyo ciidan kale oo xerada ay ka shaqeynayeen lagu ogaa oo ka soo baxay ayaa si qaldan oo isfaham darro ah isugu dhacay meeshaasna waxa ka dhalatay tacshiirad geysatay qasaaro dhimashay dhaawac bale waxaan ummada Soomaaliyeed rabaa inaan gaarsiiyo ugana tacsiyeeyo dadkii wax ku noqday tacshiiradii xalay in Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu naxariisto dadkii ku geeriyooday kuwii ku dhaawacmayna oo Ilaahay u booga dhayo dadkii xala tacshiiradaas ay wax ku gaareen waxaan kaloo rabaa inaan raaligelin dul dhigo dadkii ka agdhowaa soonka ama ka agdhowaa deegaanka xala tacshiiradu ay ka dhacday in aan raaligelin ka siino wixii xala meesha ka dhacay in aysan ahayn wax munaasiba kuna habboon in dhagaha ummadda Soomaaliyeed ay gaaraan xilligan dadka Soomaaliyeed ee deganaa soonkaas iyadoo lagu jiro bishii barakeysnayd ee Ramadaan ayay dhacday tacshiiradaasi waxaanan u ballan qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed in aan askartii ku lug lahayd ama ciidankii ku lug lahaa tacshiiradaas xalay la horkeeni doola cadaaladda sida ay qabaan shuruucda dalka u taala lana cadaalad marin doono cid walba oo ku lug yeelata falkii xala meesha ka dhacay waxaan mar kale rabaa inaan digniin gaarsiiyo in aan mar dambe la aqbali doonin in isku dhac ciidan uu ka dhaco laba ciidan oo ka wada tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inaan la aqbali doonin wax isku dhac ah oo ciidanka dhexdeeda ciddii dambe ee ku lug yeelatana la marsiin doono tilaabada sharci la waafajin doono tilaabada xaq u yeelato waxaa kaloo rabaa inaan fursadan halkan uga faa'iideysto baryahan dambe waxaa soo baxaya tuugsaqajaan dadka xaafadaha habeenkii xilliyada dhexe ama fiidkii oo kale ama xilliyada dambe oo isticmaala in ay motobajaj wax ku dhacaan ama tooray ama baangad hub nuucaas ah dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo oo looga qaato iyagana waxaan u sheegaynaa in aan marnaba loogu dulqaadan doonin ciddii ku tala gashay inay dhibaateyso ummadda Soomaaliyeed Ramadaan Mubaarak aad aan u mahadsantihiin وبالله توفيق